guul soo hoyatay aad iyo aad baan u taageersanahay maamulka la aqoonsaday ee SSC waayo waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo soo kordhay oo isu keenaya waxyaabo badan oo kala maqnaa dad badan oo kala irdhoobay sidan maamuladan ay ku qafilan yihiin gooni goosadku kolay waxay u tahay baan u maleynayaa waxay ku waayay arkaan ama ay wax ku qaadan doonaan marka aad iyo aad baan u taageersanahay u soo dhaweynayna fakarkayaga iyo maskaxdayda cudurka inta waa ku soo dhaweynayna waa maamul Soomaaliyeed waan xilli loo baahan yahay oo ku haboon buu yimi aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa uguna kalsoonahay saameyn inuu ku yeelan doonaa ma jirto waxtar badan buu ku yeelan doonaa waayo sool sanaag iyo cayn waa maamul ka dhaxaya uu noqonayaa sidii wax loo wadaagi lahaa ama loo qaybsan lahaana kolay siyaasadda iyo jadwalkeeda waa looga gudbi doonaa marka ugu horreysa waxaan halkan uga hambalyeynayaa maamulka kumeelgaarka ah khaatuma state of somalia waxaan leeyahay insha allah hadafkaasi waa la gaaray guushaana waa la xaqiijiyey aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa una taageersannahay guusha maanta ay gaareen shacabweynaha reer khaatuma state waxaan kaloo hambalyaha wada marinayaa dowladda federaalka soomaaliya madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraha oo ku dhiiraday in ay fahmaan ujeedka iyo hadafkii ay u dagaalameen jamaahiirta SSC khaatumo oo ahaa in aan dalka soomaaliya la kala goyn ee dalka soomaaliya uu ahaado dal xor ah oo mid ah oo sidii lagu yaqiinay ah arrintaasi way garteen abaalkeediina way galeen maadaama ay maanta aqoonsadeen dhismaha maamulka khaatuma state of somalia aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxaan doonayaa inaan shacabweynaha harti ee jamaahiirtii hiil harti aan u hambalyeeyo waxay ahayd ujeeddo iyo hadaf baa loo dagaalamay laba qodob baa ugu waaweynaa qodobka koowaad in la joojiyo isku dayga qallafsan ee qaldan ee ah in dalka la kala gooyo taa waynu xaqiijinay maanta waxaynu ku guulaysanay inaynu midnimadii soomaaliya xaqiijino hadafka labaadna wuxuu ahaa in dadka aan ku qanacsanayn ee la jujuubayo ee degan gobollada sool iyo sanaag oo ay ka mid yihiin beelaha dhulbaante iyo warsangeli ee lagu dirqiyayay lagana been abuuranayay lagana sheegayay in ay yihiin dad ku qanacsan goosasho iyo go'itaan somalilan ka mid ahaanshaheeda taana waynu xaqiijinay inaanan ka mid ahayn inaanan ku qanacsanayn in dalka la kala gooyo inaanan somalilan wax la yidhaahdo aanan ka mid ahayna taana waynu xaqiijinay adduunweynaha iyo beesha caalamka iyo dadweynaha iyo meel kastana waynu ku xaqiijinay taas sidaa darteed inaynu guusha u wada dabaaldegno ayay mudan tahay magacay waa cabdiraxmaan maxamed huruuse ku nool gobolka sanaag degmada badhan waxaan soo dhoweynaynaa insha allahu aad u soo dhoweynaynaa aqoonsiga maamulka khaatuma state aad baan ugu faraxsannahay insha allahu tacaala waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka aqoonsiga ay siiyeen wixii dadkaasi u dhinteen oo u dagaalameen oo dhiiggooda loo daadiyey aad iyo aad baanu dowladda federaalka ugu mahad celinaynaa insha allahu maamulka khaatuma state oo aan annaguna ka qaadan doono maxaanku irahdaa qaybtayada ka qaadan doono kana mid noqon doona insha allahu dadka dega deegaanadaas waxaan ugu baaqaynaa oo ku adkaynaynaa amniga iyo nabadgelyada gudaha iyo deegaanka iyo jaaraanka inay aad u adkeeyaan waxaan leenahay hambalyo hambalyo dee maamulkan labada sanaayo SSC oo maanta la ansixiyey waxaan leenahay dee hambalyaan leenahay waxaanu kula u sheegaynaa inay dhexdoodana hagaajiyaan xuduudahoodana ay hagaajiyaan oo ummaddana nabadgelyo kula dhaqmaan iyaguna gudahooda ay hagaa marka iyagu gudahooda hagaajiyaan oo mukhaadaraadka iyo balaayada iyo mashaakilka iyo wixii dhexdooda ka jira markay iska safeeyaan wax walba u hagaagayaan dowladda federaalka ah ugu horreeya madaxweynuhu ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka ansixinta ay ansixiyeen state khaatumo aad baan waxweyaan ugu mahad celinaynaa oo ugu hambalyeynaynaa iyagana aad baan ugu hambalyeynaynaa boqolkiiba boqol tacabkay waxaweyaan ku ordayeen iyagoo ku guulaystay waxaweyaan xoriyadoodii iyo gurigoodii iyo dadkoodii iyo gobolkoodii bal soo dhaweynaynaa maamulka SSC khaatumo marka labaad waxaan saddexaad mahad celinaynaa dowladda federaalka oo ugu horreeyo madaxweynuhu wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaaraha aad iyo aad bay u mahadsan yihiin halka waxaan aad iyo aad taaniyad uga diraya kaliya laaba mudane xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare xamse cabdibarreec oo ku dhiiraday inay ka qaadaan birta ka qaadaan xukuumadda SSC ee soomaaliyeed
مدحوينا يو رئيس الوزراء هم بل يبان لي هاي سيدا شرفت لي هذه قولي رتين يدو ددك حقو ديركا او انتا سود سود قلم يسوى القمة اي اي اتسفي عنو شرف لي اد ارنكينا وقا كون قادين وقا هم بلينا مامك اسيسي خاتمو ومانتا لاقون صدي دولد فدراك الصوماليا اد اي اد بقوما سنتهاي ولو مدحوينها حسن الشيخ محمود أدي أدي بقوة مانية هاي أرينكاس مملكة إس خاتمون وحن لي هاي ألكا كوضع أو شو واسعتها همبليو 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 عبد الرحمن محمد علي دعر كرياع وحنو همبليين يا دولة فدرالكا وحنو همبليين يا خاتم استيد إلى هاي هقوليو يدنا ألا هقوليو وحي تاقر سنة هاي ألكا وحكس هدوين إن taageeradii ay taageertay ay soo ay dawladda federaalka ee Soomaaliya ee xukuumadda danqaran oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh taageeradii ay taageereen Sool Sanaag iyo Cayn waan soo dhaweynayna xukuumadda iyo madaxweynuhuna aad bay ugu mahadsan yihiin markooda Allah subhanahu wa ta'ala mahadle marka labaadna waxaan mahadcelinaya dawladda federaalka Soomaaliya oo garweydan ka yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha gudaha isagoo ah wasiir fiqi maanta shaqada wanaagsan ay qabteen iyo sidoo kale madaxweynaha Khatumo madaxweyne Firdiye oo isagana shaqo fiican qabtay oo dadaal furbadan iyo hawl furbadan qabtay xalayay shaqo fiican baa qabteen guul iyo wanaag iyo horumar baan in rajaynayaa insha Allah ta'ala aqoonsiga Khatumo si Khatumo halle insha Allah ta'ala hormar ba halka kasoo ifbaxay ilaahay waxaan ka rajaynayaa insha Allah ta'ala inta ay ka sii balaadato